rabbiya irham mu'minina ya allah ichay mustafa wa rabbiya. Habeenkiis rahaye Ilaahay ku dhowshe laga qaaday uunke alasama ku geeyaan Nabi iyo wadeecne amantadu badana Maxamed udgoono ummadada nagayeen Maxamed udgoono ummadada nagayeen Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Imtixaan ku goortu nabo kugu adkaaye Ehli Illahi ruux gala la addo sanaaye Bilal oo intiisi umadda arkayse Midkan arsanayno umadda nagaye Midkan arsanayno umadda nagaye Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ahmad oo muqtaro eba torte akhriya adunkaba mamno ahayo nato aragtidabay udgoono u jeceshe akhriya adunkaba nagayelagtaadi akhriya adunkaba nagayelagtaadi Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Inkastoo nudgoono amaantaada tiri iri afka waxaan ka sheegiyo ora iyo martiba tirin ma eedlayn karayno ayaadka ku sheege Axmed Nabi udgoono umadaada nagaye Axmed Nabi udgoono umadaada nagaye Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Ilbahni madu gortay Arab afakalise Abu Jahal hablahanol Wo asitiraiba Ayatki utento Udgonu katite Ahmad Nabi udgonu Umadada nagayel Ahmad Nabi udgonu Umadada nagayel Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Iirxaamlii mu'miniina ya allah Ichayel Mustafa wa Rabbiya Islaanimadu goortay awad badan lahayne ashahada kiitira ilxumada labadi jiray waka Itoobiya najaash aadi tidiye Maxamedo waa maanta afku koobi kariwa Maxamedo waa maanta
abuko bikri wa irhamli mu'minina ya allah ichail mustafa wa rabbia irhamli mu'minina ya allah ichail mustafa wa rabbia. Yeah.